مسؤولينتا حسبiga محافظك كولمية اي قبالك ساحلية قدد اولاها كامبينك حسبiga كولمية اي قبالك ايا سيودة جرى حرق او غجري شنحف و حسبiga كولمية اي قد اي قين دالنيا ركامي دا قوة تاقيرا حسبiga محافظك كولمية اي قبالك ساحلية شانتاسي حافيس الله شايقا ان لاغو تلقالي ان اولاها دورشو ان كلغو شاقين دونا حلقة كامبينك او سعدو وحا حالك او اي سميين لمن دالنيا او ريبر براع او اس حقامي او يقول عقتو دا قليي oo iyo xafiiska ama xisbiga kulmiye wax gashaday amaalkooduna way heli doonaan insha Allah aad baad u mahadsantiin xafiiskan gurigan saddexaad ee aan ka furanay saaka magaalada Barbara aan runtii sidaa loogu dhirido oo xafiisada la furo ayaa muhiim ah annaga oo runtii aad iyo aad xafiisadu u badan yihiin oo aanan saluug saneen magaalada Barbara aan gurigeeda iyo xafiiskeeda iyo dhalinyaradeeda aad iyo aad baan mahadsantiin magaalada dhalinyarada ee degmada Barbara waa xafiiska xaafadda Barcashiiq oo saaka xadhiga laga jaraayo waxaana gudidii gobolka iyo gudidii kaambeenka ee gobolka Saaxil oo isku jira dhalinyaradu si active bay u shaqeysay waana dhalinyaradii salka ahayd waa laf dhabarta xisbiga waxaan leeyahay kulligeen kulmiyeynu nahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qof alla qofkii taageera cod iyo cududba ula taagan xisbiga kulmiye uga mahadnaqayaa dhalinyarada xaafadda Burcashiiq iyo gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ka tirsan ee iyagu go'aansaday in ay ku deeqaan xafiisyada tan maanta la furayo kuwii la furay iyo kuwa kuwa imika la furi doonaba waxaan leeyahay xisbinimaduna waxa ay qiimo ku leedahay qofka inay qalbigiisa ka soo go'do gudoomiyaha guddiga kaambeynka Cabdullaahi Abakar Cismaan Dr. Shine Cabdi Barkhalle oo isaguna xubinka guddida kaambeynka Roode Axmed Yaasiin oo iyaduna xubinka guddida kaambeynka xisbiga kulmiye iyo xubno kale iyaguna halkaasi kala hadlay dhalinyarada xafiisyadaasi ku wareejisay xisbiga kulmiye waxay sheegeen inay tahay horumar la taaban karo tani oo ay sameeyeen dhalinyarada gobolka Saaxil waxayna muujinaysaa inaanu soo fahmayno dhaqankii iyo nidaamkii aynu doonayno inaan cid u doorano waxay tahay calaamad fiican u tahay in aynu xisbiga maal gashano anuu mid waalidiin ballan qaadayna insha allah hadduu alla ka dhigo waxaan doonaynaa nin kasta ama xubin kasta ama ina kasta oo xisbigan wax ku soo darsata markuu inaga dhammaado insha allah kaambeynku iyo doorashadu aynu guuleysano insha allah waxaan soo ballan qaadanay inaan abaalmarin siino shacabka inaan membership siino inaan qof kasta ku abaal celinno wuxuu ku darsaday anigu mid baan doonayaa maanta inaan reer Barbara uga faa'iideysto munaasabadda tan waxaan doonaynaa inaan wax u beddelno inaan nidaam wax ku beddelno oo doonmayno inaan adduun wax ku beddelno waxaan doonaynaa waxaan isku raacaynaa waa mabda waxaan isku raacaynaa waa horumar waxaan isku raacaynaa waa cadaalad dhalinyaro aad soo helqaantay oo mutacallimiina oo jaamiciina iyo dhalinyarada hablaha ah ee degan xaafadda Burcashiiq aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa annagu tacab nagama gelin laakiin tacabkoodii ayaa galay waa dad ay rasmi ka tahay in ay u hoggaansan yihiin mabaadida xisbiga kulmiye dadka degan deegaankan weliba degmada Saaxil xafiisyadaasi ma aha xafiisyo xisbiga ay wax ka galeen waa rabitaanka musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo ah ku-xigeenkii musharaxa waxa loogu deeqay guryahan oo ugu badan loogu deeqay guryo oo xisbigu furtay ma waa guryo ay dadku furteen taa micnaheedu waxay tahay sirtu waa musharaxa weeyaan micnaheedu Mubarak Nirig Star TV Berbera.